ganacsadana waxa leh dadkiini abaaru wali way joogana way hayaan een idinkuna ka naximaysan sixirka ka jabiya garanmaysan taa kuleeya garanmaysan wariya wax ka iibinaysa dadkii ma hadu madhay taageerayaasha xisbiga wadanina waxa leh u baqan mayno u dhabar dabcimayno wax kasto la qoro iyo wax kasto la yiraado xabaatal muddo markii halkaas kala maraysan la tashado lalama tashado nin cid kugu dhufta iyo nin in muamara doonayo inuu ku galiyo waxaana tahay saamka aakhirul umr waa tan weyn baad waxaan kugu talin lahayn inaad waddanka si nabadgelya oo gobnimo leh doorashadii soo qabato hadii laga helana tirahaniya Cabdiqaadir Yuusuf Nuur oo kamid ah wax garadka ka soo jeeda gobolka Dadmare ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliland iyo wasiirka ganacsiga Saad Saajid waxaanu carabka ku adkeeyay in madaxweynaha Soomaaliland uu waqtigeeda ku qabto doorashada sidoo kalena waxa uu cambaarin soo jeediyay wasiirka ganacsiga Saad Saajid iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee dalka oo uu sheegay inay u naxariistaan dadka kala duwan ee danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa halka saaka waxaan soo fariistay inaan ku cabiro dareenkayga aragtiyeed ee xaaladda waddanka ka taagan inaan ka hadli karo oo aan barkayga ka fiin karo qof kasto oo muwaadinna dareenkiisa u cabir karo dareenkayga hadii aan cabiray jamhuuriyadda Soomaaliya markaan eegay sida uu socoto ma aha si suurtagal ah nabadgelyadeedu waxay ku jirtaa halis oo aan arkayna saddexdii xisbi oo kuwa aan midna mid u tagin waxaan kaloo ognahay golihii baarlamaanka inuu feerku duulay maalintii dhaweeyto oo golihii loo dhaariyay inay dadka iyagu wax u qabtaan halka kale waxaan arkaynaa golihii guurtida oo isna hawshiisii gabay waxaan arkaynaa wasaaradda ganacsiga oo wasiirka ganacsatada ugu horeeyo inaanu isla wax shaqo ka socotaa jirin waxaan arkaynaa wasaaraddii biyaha inay iyaduna aanay waxba shaqeynin oo suuriga ku leelsan inay ninkii haystay wasaaradda howlaha guud oo camal ka dhigatay waddada yar ee Oodweyne marna la goday maraysa marna la hayo Sheekh Maymaraysa taasna waxaan leenahay ilaa tii aadan cadde waxa la lahaa waddadaas way soconaysaa waddada anagu warkeeda bay kama hayno waxaan u arkaynaa hadalada hadalo jaama oo dadka iskoor keenaya waxaanu kale oo leenahay mudane madaxweyne ee dadkan adiga ka mas'uula dalkan adiga ka mas'uula nabadgelyadooda adiga ka mas'uula caafimaadkooda adiga ka mas'uula biyahooda adiga ka mas'uula dhaqtarkooda adiga ka mas'uula intaas baad Ilaahay kaala xisaabtamaya dadka kugu hareereysan ee waddanka gabigiisaba faqa galiyay faq imika bishan dambe magaalada Hargeysa waxay ku jirtay faq qof ka daba faqayay gamarrada la isugu fariistay waa la iscaayay wasiiradii baa ilaa waa la lacay oo reerooda ka soo barbar hadlayaan kursiga horta marka hole leh in la iska barbar hadlo in la iscaayo kursiga ay soo duwaya waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirkii qaranka mucaarad iyo muxaafid buu waa wasiir waxaan u leenahay wasiir marka lagu caayo horta iska deed dul qaaday madaxdi qaranka tahay waxaan ku sheegaynaa ninka wasiirka ee jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha nin kasta oo Soomaaliland jooga waa wasiir cid wasiirumaha kuwa la dhashay waxaan leenahay dee kuwa caacay oo mucaaradkiye idinku inaad dul qaataan ba xaq u leedin waxaan kale oo sheegayaa xisbiga wadani markaan soo noqday xaggiisa anigu halkan waxaan ku cadeynayaa saaka inaan hay odayaasha xisbiga wadani ee weliba qaybta siyaasadda bulshada waxaan leeyahay markuu wadani hadlo ee uu wixiisa doono haddii leena xamar baa doonaysa waa mashaakil xamar weyn garanaynaa cidda joogtadii haddii reer ahaan cid lagu caalananayo dee lagu caayo dee maxamed xaashim baa jooga anagana foosiyo yuusuf xajaade ma laga suuxi ka hadlaysa warshad maxamed xaashim mujaahid baa lagu sheegay foosiyo waa maqlaysa waxay lagu lahaa bulshadu waxay u baahan tahay cid u shaqaysa bacadleheenni gubtay dadkii gubtay meel alla meelay degenaana kama jirto anugu imika waxaa baan lawar meeshoodii rin jeeriya xamal marsadaane dee ha loo furo waxaa kale oo jirta dadku inuu gambarada isugu soo fariisto iscaayo ma isagu isku mashquulo waa ku celinayaa golayaasha golaha baarlamaanka halkay kow ka noqotay waxa weeye markii la doortay ee labadii doorashada iskala la qabtay maalintii horeysayba faq baa bilaabmay faqaas wuxuu ku bilaabmay qabyaalad iyo kala sooc dadkii reeraha kale ahaa ee ka soo baxay iyo wadani iyo cid waa laga soocay si ay kulmiye ugu codeeyaan waxaa halkaa markaa soo gashay inay baashi bay isu rogto qabyaalad qabyaaladdana waxaa baabin karaa dee madaxweyne oo kale madaxweyne ku-xigeenka wasiirada akhyaarta waxgaradka anigu waxaan leeyahay horta Soomaaliland marka u horeysa oo aan ku soo gabagabeynaya warbalnabadeeda ha laga shaqeeyo.
oo culimo iyo uqaal iyo salaadiin iyo ganacsato ganacsadana waxa lahay dadkiini abaaro wali way joogan way hayaan in idinkuna ka naxmaysan sicirka ka jabiya garan maysan taa kuleeya garan maysan wariyaha wax ka iibinaysa dadkii baa dumadhay oo aan waxba haynin wadarkay saay hargeysa sanadka maanta kor maan arag qof dawarsanayo boor la taagan laamiga majaajiskaad gashaba 15 qof iska taagay qof xitaa wax loo liimo lama garan karo waxa uu leenay dadku madaxdii ha u shaqeeyaan dadka oo duhu u eegan oo dadkooda ka naxaan oo dalkooda ka naxaan oo caafimaadkooda ka shaqeeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan waxaan kaloo halkan ku boorinayaa haddana lahayn anagu xisbiga wadan iyo xisbiga wacid wuxuun baan doonaynaa doorasho xilligeedu ku qabsanto madaxweyne haddii aad u tanaashisana ceeb kugu maayo waa kuu guuliyo gobonimo ragga kugu hareereysan baa layidhi in karo reer looguma taliya layidhi ragga kugu hareereysan waxaanu leenahay war sidaa ka daaya oo madaxweynaha talo fiican siiya oo jara ka tuurna madaxweyne waxaan ku leenahay sidii uu riyo riyaba sheegeen xabaatalmudaha markii halkaas kala maraysa lala tashada lalama tashado nin cid kugu dhufta iyo nin muaamara doonayo inuu ku geliyo waxaana tahay imika aakhirulcimr baa tooni weyn baatay waxaanu kugu talin lahay kugula talin lahayn inaad waddanka si nabadgelya oo gobonimo leh doorashadiisa u qabato haddii laga helina aad tilaahaniya haddii aan lagaa helina aad tilahdo anigaa helay waddanka muxaafid iyo mucaarid ba adiga u ah madaxweyne taageerayaasha xisbiga wadanina waxaan leeyahay waan ku celinayahay u baqan mayno u dhabardabci mayno wax kastoo la qoro iyo wax kastoo la yidhaahdo iyo wax kasta waa loo dhabar adeegayaa waa u samraynaa si nabadgelyana inaan kursiga ku fuulo ayaynu doonaynaa rabilaa axmed yiriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa